waxaan hadda halkan fadhiyaa abwaan xiiray oo ka mid ah ergada ka soo qayb galay shirka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maanta ka furmay. Abwaan soo dhow. Waan dhowahay calow iyo dhammaantiinba saxaafadda waa mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahadna marka hore. Kulli su'aashu waxay ahayd jawiga iyo shirka iyo arrimahan sida u aragtaa. Shirku tawadi ka arkayo horta nabadgelyo ku furmay. nabadgelyana waa ku dhammaanaya insha Allah Abdullahi Kariim. Halkan waxaa ka jira shir ballaaran, anaga waa laygu casuumay, abwaan ahaan baa laygu soo casuumay. Shir ballaaran baa halkan ka jira. Shirkaana waxaan odhan karaa anigu waa aqoontii iyo waxgaradkii iyo madaxdii iyo mujihiiba inay halkan wada joogaan. Waxaan odhan karaa waa intii ugu lix jeclada badnayd Soomaaliland. Dadkii ugu lix jeclada badnaa ama ugu halganka badnaa ama ugu tacabka badnaa ama ugu aqoonta badnaa ee dalkan wax geliyey in laftoodii iyo maalkoodiiba ku waayey ayaa halkan shir uga furmay. Anaguna waan ku garab taagnay, waan ku hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan wax Soomaaliland u dana sida magaca shirka ku taallaba waxa weeyaan dal wanaaji. Markaa shirkani waxa weeyaan dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba mid wuxuu taraya. Waxaana leeyahay nimanka ma garanaysaa sida qaldan wax loogu sheegay. Shirka waa loo dhiyey, cid ka maqanayna ma jirto. Waanu shaqaynayaa, waxgaradkii baa jooga, aqoonyahankii baa jooga, suldaankii guud ee Soomaaliland baa jooga. Sida loo soo dhaweynayo sida dadkii meel alla meel la kala fariisiya la la'yahay. Waxaan odhan karaa shirkii la saddex shir buu noqday oo isdul saaran. Shirkii loogu talagalay intii hore ma aha, waa ka batay, waa ka miisaan weynaaday, waa ka aqoon batay, waa ka dad batay, waa ka rayid duunaaday. Waxaa ka soo baxana insha Allah wax dalka iyo dadkaba anfaca weeye. Ninowna ha ka nixin, soo dhowaada, noo soo duceeya. Shirarkii kale dadku qorsan jireen buu la mid yahay. Waa khayr, waa wanaag, waa guul Soomaaliland, guul dowladda iyo ciidanka iyo amnigana waa nala shaqaynayaa. Si fiican buu shaqaynayaa. Meel walba ciidankii baa jooga, amnigii baa jooga, dowladdii baa joogta, boqolkiiba boqol. Sida noola shaqaysa kaale arag, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Weliba waxaan u mahadnaqayaa magaranaysaa taliyaha ciidanka oo halkan ciidan ballaaran keenay, oo miisaankiisa leh, oo quruxdiisa leh, oo amnigii gacanta ku dhigay. Aad iyo aad baan islaamiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidanka dadku isweydiinaya waxay leeyihiin maxaa sababta loo soo xoojiyey ciidanka? Maxay tahay ciidanka waxa loo soo xoojiyey? Shirka miisaankiisa leh dhib kale ma jirto. Waa kaasoo qofka askari oo qof kale la hadlaya ma jirto. Taliyuhu wuxuu halkan ciidanka u keenay ama dalka u keenay waxa weeyaan amniga dalku mas-uul ka yahay. Kuwa shiraya iyo kuwa dowladda iyo kuwa shacabka mas-uul buu ka yahay. Waa loo igmaday madaxweynaha, u igmaday saas uu ilaalinayaa. Wax la wax dhib oonu ku haqabna anagu oonu halkan ku aragnay ma jirto. Wax dambeeyo warumahaya laakiinse alaankan waxba maanaan arag. Waxaa kaloo isweydiinaya goobta shirka ku dhacayo ma ciidamaa jooga bal arrinkana dadka u faahfaahay. Ciidanka jooga waa ciidankii amniga intaanu aragnay anagu. Ciidankii amniga dad baa lahaa, ciidamo araariyo la keenay, maxay baa la keenay. Anagu ciidanka waxaan u aragnaa uun ciidankii dalka. Dadkan meesha jooga waa ciidankoodii, waa inimadoodii, waa kuway dhaleen iyo kuway ilmaadeerka ahaayeen. Waa ciidankii dalka. Dalkan waa Soomaaliland, dadkana waa Soomaaliland, ciidankuna waa Soomaaliland. Goobta lagu shirayna waa Burco, waa Soomaaliland, waa halkii gobonimada iyo calanka laga taagay. Anigu dad iskaashaday iyo ummad isu timi iyo dad wada arkay umaan anigu walaalaabaan arkay. Wax dhiba oo halkan ka taagan iyo wax qashqasha midna maanan arkay. Aad baa umaadsantahay.